waxay isugu jiraan agoon iyo darbijiif balse hadda waxay ku jiraan oo lagu xanaaneeyaa xarunta Dr. Kadare ee ciidanka asluubta halkaani waxay u tahay hooy iyo meel ay wax ku bartaan balse ma haystaan gogol ay ku jiiftaan iyo agab waxbarasho bal qiyaas 150 ardo aan haysan waalid damaanad qaadan noloshooda walow ay gacanta ku hayaan waalid dib la'aan dhalay oo u damqada caruurtaasi si aysan u dayacmin waalidkaasna waa barayaashii maamulka xarunta qaar ka mid ah caruurta oo inala hadla ayaa inoo sheegay in ummadda Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ay maanta sugayaan maasha allah waxbarashada codkeeda waxaan haydaman waalim foonkii iyo kulaasmankii iyo buwaartii hadday goor ujeeda hal guud aa ku barana بسم الله أنا مدحي عبد الله محمد مطر أنت مش موجود من هدي من فرنت هاي تليها نلاه غير سياسة ملح من سوق تي هذا الهديب مش من هدي إله مش اسمه معلي مش إنه أتوسنا إلى من دي من بربنا أنت أتوسنا أتي أنا إن هاي شرد يا بدو بدنا بس في يعني ناهلنا يو برونو فم ناهلنا بواد ناهلنا سفي على أو برنا أنا يوم العيد محمد حسن عبد وها ماشان إيه كان إنا واحد برتو أف تركي إنا برتو أو دين إسلام كنا برتو يو وحي لم يدا إنجليزي عربي سانس علم برشا إنا برنا لما أنت أنا ماشان جبنا قف من لا كان دوا سوق النوالك ولكن سان إنا واحد برتانا وكاسان تتكلم عن برتا الله نادي تتكلم أو أهلنا الله نادي waxaa asalayam aniga dhar iyo dhar mahasan iyo kuraasman iyo jawaal iyo sariir iyo maciishi dhar uniform aragnay meesha aanan noo weynataa ma walaal farba inaan hol keen aragnaa waxaan iyo usleen dawladda waxaan iyo usleen inaan min la soo taxadiro waxna la soo qabto magaci waxa la abd cali yusuf cadu aad iyo aad ma sinta tii ibraahim aad ma sawa nikri dadku ma xana dadku ma u baxay dalka soo baxanaanay oo wadanka wax u qaban lahaanaanay marka waxaan aad aad u jeclaa inaan wax bardho gudaha dalka si wax ugu qabdo waxaan kula aad u jeclaa inaan kuraasman dhahanno sidoo kale waxyaabaha kale baahan la mid nahalno saas rajaynaa agaasimaha xarunta agoonta ee Dr. Kadare Ibraahim Macuu Cabdi oo isnana la hadla ayaa inoo sheegay in gabi ahaanba meesha aysan ku hayn wax agab ah oo caruurtu wax ku barto isagoona baaq u diray ummadda Soomaaliyeed الحمد لله شكر رب العالمين مرتوس كفي عنا الله وحلو ويتيستا لكن الدنا يدو ساستان وحربنا متقنا إن متقنا أنا العاوية ماشي أنك هلا يعني أنك هلا يهدى أن تشوف محاوية حروت أقونت دكتور كدر إذا كانت فلوبت كيلومتر سبع ماري مركب حربنا أو نسوي شيء دي من أمد الصومالية محسنين تيه هي هي أذا دقة بعيا in ay imba agoona halkan ku hayna iyo rag mataqaana ee in dirbjiif oo aan ka keenay muxuu ahaay magaalada gudaheeda ee waxaan baahiyoonka aan qabnaan rabnaan insha Allah ta'ala inaan idin sheegno waxa ka qabad kartaan qabatan waxa kamid baahida aan qabno ee horta koow nolosha guud ahaan waxaan rabnaa mataqaana in wax la qabto sidii mataqaana ee raashin ko kale ee muxuu ahaa nadaafado kale ee dharko kale waxay la mido waxaase koono oo hanaga target hadda noo ah waxaanan haysan laba qodob oo ugu waaweyn waa sariir uma hayno caruurta koow qodobka ajoodiraalna uma hayno sidoo kale kuraasti wax laga baranayay oo la rabay in caruurta wax ku bartaan macallimiinta iyo ahliina kuraastan way naga maqan tahay miisaskeedana way naga maqan tahay sida daradeed waxaan codsanaynaa cid ma taqaanaa macquula oo ma taqaanaa inay qayb ka qaadato in u diyaara inaan uga mahadcelinaa inaan soo caawiso xarunta Dr. Kadare ee magaalada Muqdisho waxaa lagu xanaaneeyaa caruur isugu jirta agoon iyo darbijiif kuwaasoo laga soo qabtay wadooyinka Muqdisho iyo kuwa waaridkooda u geeriyoodeen ayaan aadanaysay warbaahinta qaranka Muqdisho